waa tahay daawadayaal kulanti wacan oo wanaagsan halkaad nagala socotaan waa muuqbaahiya DTN Television xaruntiisa sare ee magaalada Tani Nairobi. Waxaan maanta warbixin ku helnay in mid ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanka Ijaara ay maanta dishay loogasi iyadoo warbixin noocaas ahna isbuucii hore aan halkan ka baahinay. Waxaa khadka telefoonka si toos ah ugu jira wariyaha iyaga ay nooga soo warrama deegaanka Ijaara Cusmaan Bilajel oo loo yaqaano Obi. Cusmaan, maxaa warbixinood inooga heysaa deegaanka guud ahaan maalmihii u dambeeyey? Alaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaat. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cabdinajiib Cumar. Wallaahi aad baan idin salaamayaa horta adiga iyo dhammaan idaacadda intaa joogto iyo intay dhegeysanaysaba. Run ahaantii waxaa jirto in abaaro ba-an iyo waqti kulul lasoo maray, in abaaro ka hor, haddana alxamdulillaah roobab ayaa la helay Ijaara meelo kamid a oo nawaaxigeeda ayuu roobabka aad ugu da-ay. Xoolihii hadda waxaad moodaa in ay meelaha keymaha ama duleedyada magaalada ay roobabka ay u guureen oo halkaasi ay roobabka ay doonteen, laakiin magaalooyinka roobka waa ka maraya weli, abaartana sidii hore maaha. Alxamdulillah aad baan ugu wanaagsana. Waxaa jirta xoolaha inay aad u dhammaanayaan oo cudur fara badan oo uu ku dhex jiray, marka waxaan jiray maanta Kabaasaalo iyo meelo kala duwan, Andaro meelayowgaas ayaan aaday oo aan soo eegaya xoolaha sida ay yihiin. Waa tahay meelaha aad sheegtay inaad maanta socdaal ku martay, maxaad kala kulantay mise aad kusoo aragtay? Wallaahi Cabdinajiib, horta meesha waxa yaalo waxyaalo aad u dhibaato badan weeyaan oo dadka xoolaleyda aad ayay maanta u cabanayaan. Dhimashada xoolahana aad iyo aad ayay u tiro badan tahay. Mar alla markii aan Kabaasaalo tegay, meeshaasi dadka jooga iyo xoolaha joogaan waad yaabaysaa, cadadooda lama malayn karo, ari iyo looba. Hase ahaatee, halkaasi waxaan ugu tegay meydad fara badan oo ilaa boqolaal gaarayo oo lo u badan tahay iyo adhiba isugu jiraan. Islamar ahaantaas markii aan weydiiyey kuwa kamid a xoolaleyda ayaa waxaan weydiiyey xoolahan waxa caqabadan iyo dhibaatadan u keenay ama dhimashadan, waxay ii sheegeen in muddo 8 biloodba ayaan la daaweyn cudurna uu sidan uu yeelayo oo laakiin abaar aysan yeelaynin oo daaqla-aan iyo biyola-aan aysan yeelaynin, laakiin cudur uu halkaasi uu ku jiro. Aan kaa dhexgalay Cusmaan, ma jirtaa marka wax dawo oo gaartay ama dhanka dowladda saraha ka timaada ama kawnsiga? May Cabdinajiib, dadka waxay ka cabanayaan waxaa weeyaan in ay daawo ay ka helaan dhinacan caafimaadka, dhinaca fenariga, intaas ay ka cabanayaan. Dadkaasi ilaa iyo haddeertan ma garanayaan xoolahaasi cudurka hayo, xitaa neefka asagoo caafimaad qaba oo iska taagan oo iska daaqayo oo xoog leh baa lagu soo boodayaa, uu iska istaagayaa, maxashaa bararayso siday ii sheegeen, biyo ayaa buuxsamayaan, garbaha unbaa looga dhacayaa, uu iska fadhiisanayaa, kadibna meeshaas ayuu ku dhimanayaa neefkii. Waa tahay Cusmaan, iyaduna dadweynaha maadaama dadku dhexqaaday oo aad u socotay deegaanka gudihiisa ka waran, sidaan ognahay dadku waxa ay ku nool yihiin waa xoolahaas ay dhaqdaan, xoolihii haddii ay jiro ku dhacday iyaguna bal ka waran caafimaadkooda? Wallaahi ayaga bini'aadan ahaan way iska fiican yihiin, inkastoo laakiin haraadkii iyo qoraxdii iyo duurkii iyo waxyaalihii ay kama muuqato, laakiin noloshooda caafimaad ahaan waa okay weeyaan ayaga. Laakiin dunyadii ayaa si xaddaafa u baaba-aysa. Maanta waxaan la kulmay nin lahaa 500 oo neef, waxaana u joogto sidaan indhahayga saare 96 neef. Waa tahay bal ka waran iyaguna deegaanada sadda aad gaartay, ma jirtaa deegaano uu roobka si fiican ugu da-ay oo maaragtay cabitaan ay u doonani karaan deegaanada kale? Haa, sida Holuuqo oo kale Garbey oo kale roob uu ku dhacay, Kulubow oo kale roob ayay leedahay sida aan indhahayga aan kusoo arkay, Kabaasaalo iyo Hareeri Dheerow, Shora, meelahaas oo dhan roobab ayay leeyihiin baahsan oo xoolaha ay ka cabi karaan. Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Cusmaan Bilajele oo loo yaqaano Obi oo wariyahanaga nooga soo warrama deegaanka Ijaara. Cusmaan, aad baa u mahadsan tahay. Shukran. Sidoo kale adigana Cabdinajiib Cumar. Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi waxay ahayd mid goor oo inaga soo gaartay deegaanka Ijaara, waxaana inaga soo warramayay wariyahayaga deegaanka inaga soo warrama Obi. Tani kulanti dambe waxaa idin lahay, sidaas iyo amaan Allah.